agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Dr. Nuur Diiri Xisi ayaa maanta la kulmay danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya mudane Donald Yamamoto. Dr. Nuur Diiri Xisi iyo mudane Donald Yamamoto ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac iyo taageerada ay dawladda Mareykanka la garab taagan tahay shacabka iyo dawladda federaalka Soomaaliya. Kulanka labadan mas'uul waxaa sidoo kale ka soo qayb galay madaxa hay'adda USD ee Soomaaliya mudane Jeff Becken. Abdurabbi Said Cali Shardi, Star TV, Muqdisho.